waatahay ee dhankii heesahaaga haddaynu ku laabano hambalyaa daawadayaashu usoo qaba lahaayeen maxaad u hambalyeenay hodane jacaylkaygii unbaan u hambalyeenaya jacaylkaygiialaalka unbaan u hambalyeenaya weli ereyda waxaa iskale abwaan farxaan fara badane abwaan rerabootiye runtii heesaha maanta aan qaadayna marka heeska maamasaaro laga reebo isagaa wada leh ereyada laxanka iyo muusigana waxaa iskale ustaad maxamed cabdi abuukar aalto oo runtii maxay ahayd dee fan haddii qof le taalo loo dhisay isaga iyo cabdiqaadir cali cilmaan taalo uga dhisi lahaa iga mudan yihiin marka laxanka iyo muusiga iskale qabashada duubista habeynta codkuna waa cabdiqaadir saanu intii aan fanaan la fadhiisanaya hodan fanaankii ama fanaanadii ugu horreysay oo qofka codka ka qabtay ii sheegataa waa qasab inaan sheego waayo xuquuqdu aad musishinka ku sheegtay eed abwaanka ku sheegtay mulaxanka ku sheegtay qofkan codka kaa duubay matalan hadda ustaad aalto jabuuti degan yahay ana xamarin deganahay muusigii wuu kasoo shaqeeyey wuu ii soo diray waan xaafiday nin baa codka ii qabto isu shaqadii uu isku daray na ku labadeenii na mideeyey waa inaan xuquuqdiisa sheega weliba waxaan ilaawi ilmaan hadalka kuma jiro wiil yar oo ustaad aalto ay aada u wada shaqeeyaan mahadyar la yiraa mahadyar aada baan u salaamayaa isna waa tahay ee dhanka salaamahana gadaalayna oo ahaan doontaa hambalyada nagudoonsi